deegaanka xaradanka oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Buuhoodle ayaa waxa maanta la gaarsiiyay boogaha ka kooban manhaj kala duwan oo ugu deeqay professor maxamed xay isla markaana ay gaarsiisay deegaanka xadaran samsam cali caateeye oo horay wax ugu soo baratay iskuulka xadaranka sida ay sheegtayna ka bilowday fasalka koobaad waana tan samsam cali caateeye oo ka hadlaysa boogaagta maanta la gaarsiiyay deegaanka xadaranka بسم الله الرحمن الرحيم وحنا هذه هذا غفر حسنا هاي هنا المانت تشوغو حررنكا وانا نقول لك قبل عبي امكلا الحمد لله رب العالمين وحنا هذا غفر حسنا هاي هبلها يويلاش الدين عيدا يحيا وسكندري سفر عنو دكتا وقص عضو وقت جاي يجي دوكسي دحال دوكسي هوسي ومبوها لكن مانت تشام عدي وباور لمن مركا هيركا ومرا يسكول كي حررنكو ayaan aad ugu faraxsanahay isla markaa waxaan u sheegayaa professorka bugaagti ugu deeqay waxbarashada gobolka cayn inaan u gaarsiinay waan gaarsiiyay xadaran iyo Buuhoodle inta kale hadhay cagaag ay ka mid tahayna insha Allah waan gaarsiin doono qolada iskuulkana waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsantihiin macallimiinta iyo ardayda sida fiican inoo soo dhaweeyeen wasalaamu calaykum dhinaca kale waxaa halkaasi uga mahad celiyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wax ka dhiga iskuulka deegaankaasi xadaranka professor aanu aad ugu mahadnaqaynaa professor yuusuf maxamed xayd isagoo aad xil isaga saaray inuu ogaado qiimeeyo kadibna uu u soo sameeyo buugaagtan cilmiga ee anfacaysa dhammaan ummadda deegaamadan ku nool waxaan ugu celinaa aad iyo aad baan mahad ugu celinaa waxaanu kale u mahad celinaynaa samsam cali caateeye oo iyadu fursad u heshay inay noogu keento fasaladayadii iyo dugsigayaga dhexdiisii buugaagtii waxaanu ku leenahay professor aqoontan waa loo baahnaa kuwa ka fara badanna waa loo baahan yahay doctor dalku waa dalkaagii dadkuna waa dadkaagii wuuna haray boqolkiiba sagaashan wuu ka haray ummadaha kale hareeraha ka xiga xagga aqoonta xagga dhaqaalaha xagga kaabayaasha dhaqaalaha marka adiga waxaanu aad iyo aad kuugu bogaadinaynaa ilaahayna kaaga baryaynaa wax ka khayr badan in ilaahay kuugu bedelo aqoonta wacan aad noo soo gudbisay waxaan loo baahan yahay kuwa kula midka ee adigoo kale ah ee degaamada kula jooga inay tallaabadaada kala raacaan adigana waxaanu kuleenahay waana kaa gudoonay buugtan waxaanu kuleenahay noo soo siyaadi lagama dhergo cilmi waxaanu leenahay noo soo siyaadi buugtan noo qaybaha maqan oo dhan noo soo waxee kuwa caafimaad kuwa ma garanaysaa muxuu ahaa qalabkii tignikada muxuu ahaa farsamada gacanta kuwa beereed kuwa xoolaad aqoonta lagama dhergo markaa fanni kuwa caafimaad waxaan ku leenahay buugta fanni walba oo bulshadu u baahan tahay loo soo samee samsam ayaa sidoo kale sheegtay inay buugaagtani gaarsiin doonto deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka ceegaag cabdicasiis aadan jaamac